xabaalo wadareedii ayaa laga helay degmada Axmed Dagax ee magaalada Hargeysa. Waxa halkani goob joog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdi Qaniin Maxamed Caateeye iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo ciid engineer Faisal Cali Waraabe iyo khabiir caalami ah. Intii goobtani lagu sugnaana waxa la hadlay arrimo badan oo ku saabsan xabaalo wadareedyadan. Waa halkan fariin uga diraya guud ahaan muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliya isla markaana xasuusinayna in ka falkasto oo arxandaraha oo loo geystay dadkeena oo noqonaysa taariikh lama ilaawaan ah oo xasuus aan duugoobin oo reebta jiilasha dambe ee nabadelaya anigoo ka duulaya jawaabtii dhaxalka ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biix Cabdi u diray maamulka Muqdisho waxaan cad u kasto oo dalkaygu leeyahay xasuusinayna hadii madaxweynaygu shalay hormood ka ahaa halgankii dagaalka dalkayaga lagu xoreeyay uu ku suntanaa qaybna ka ah ahliyadii gobnimada dhaliyay in ay waajib isaaran tahay anigoo ka mid ahaa ubadkii 1988-ka lagala qaxay oo ilaa Jabuuti la geeyay oo hooyooyinka la qaxeen maanta waxaan diyaar u nahay inaan difaacno dhamaantayo ahna maanta wasiir dhalinyaro ah oo 30-aadkii ku jira dadkii ka badbaado ma ahayn oo ilaa Abuukar la mariyay ilaa Jabuuti lug ku socotay hooyooyinkeen maanta waxaan leenahay dhamaan dadka Soomaaliland yaan la ilaawintan nin dhalinyaro iyo mid weynba iyo mid imika dhashayba yaan ilaawintaa waxay bilaabeen inay cunuqabateen ay nagu bilaabaan oo intii hadhay cunuqabateen saaraan horumarkii Soomaaliland hor istaagaan oo si jeesjeesa uga hadla khayraya farmaajo waxaan leenahay sidaa doontaan u hadla ifcal maashiitum waxaan idin leenahay waan guushuna anagayna raacaysa mar walba waan idinka guuleysanaynaa bulshada caalamka waa inay Soomaaliland ictiraafaan waxay maadaama ay arkeen labada farq ee kala taaganahay anaga iyo Soomaaliya horeysa horta Ilaahay u naxariisto dadka xaq darrada ku dhintay ee isirka loo dilay Ilaahay u naxariisto subhanahu wa ta'ala waxaan mahadnaqayaa gudda xasuuqa aan leeyahay wali waa gaabinaysaan 27 sano wali cidna ma inuu farta ku fiiqin waxaan jecelahay imaka maadaama ay laba korneel midda daaqiga haysta midda madaxweynaha fadhiyo horeygii soo dagaalamay ahaa in arrintan xasuuqan qarsoon inaguna tamar adduunka aan ku gaarsiino aan weynay ee weliba maanta inoo soo bu'aya Morgan Morgan halkanka erinaya ala kismeel erinaya ayaa hadda inoo soo bu'aya waxaan dii sheegayaa oon waxa weeye horta marka hore sheegay shariicda qaraarka soo baxay jaamacadda Carab maaweel waa maaweel haddii aanaynu inaguna maanta aynu dad noqono aynu midoobin oo aynu godobteyna dabagelin oo aynu dalkeena aynu danta gaarka ka horeysan qabyaaladna qulanka isku wadaan iska dhaafin riyadooda dhab noqon doonta degmada Axmed Dagax xaafada Siinay oo degmada xukuumadda mas'uulkaaga kamid tahay inta ay reemkan joogno guryahan dhisan xataa qudhooda qaar baa dhinaca kaga jira xabaalaha oo dhisan oo urinka kulli aanu tala jiray aanu ka dulqaadno si horba oo sheegay dadkina waa dadkii ay dheedhkii lagu xasuuqay magaalada oo ka baxaya magaalada laga ururiyey dadkan marka ilaahay u naxariisto mujaahidiin bay kuwan qudhooda waa mujaahidiin mujaahidiinta ilaahay u naxariisto gacanka xaq dara ma laysay horta halkii jawaan ku doonaabay marka horeba oo inaan murminba aynu doonano inaan halkan fadhiine inaynu maka halkii jawaan ku doonaabay ahayd horta imika abaalkeenna inoo soo baanaan idhahdaan annaga xukuni annaga caynkan annaga caynkan mar iska hadhayn iska joogni dhibta horta imika inay sii wadaan xaq bay u leeyihin marka imika Soomaaliland waxaan lahaan kulli hawta bulshaysato nimankaasi looga daba tegi laha gacanteena mayo gacanka lagu soo qaban kara maayo gacanteena isaga ugu soo qaban lahayn meesha loon jeer barka eriyadan imikaan joognaa 1998-kii iyo 98 muxuu ahaa dadkii 98-kii dadkii lagu laayay weeyaan iyo 1998-kii 89-kii horaantiisi dadkii halkan inta la soo ururiyey lagu laayay waxay ahaayeen anigu aan xogogaalka ahaayo guddiga xasuuqa oo ee hore 97-kii iyo 98-kii markii la ogaaday inay jiraan dad sidaa awalba la sheegi jiray guddiga loo sameeyey la abuuray in guddi loo sameeyo oo dabagal sameeyo cadeymihii iyo markhaatiyadii iyo daatadii iyo xabaalihii laftoodii in wax laga duubo waqtigaas baan ayaan mudla shaqeeyay waayeen aadam Raystar TV Hargeysa.